حالي وحوش شيء يا بيركي أي ولي مسكح ذي كتاعن أبا شركته كصابق ذي بوك فهمي لكن سانسان توجي قديم مو خطرنا هانتي وحروح بدم ما سيدا وحرالي هذا كان هنا كصخف صدين وقله إسكت عفينا في عناته حتى شركته يقصو صاره لكن سوف تسكت عشان يمشي جيسين ميا حجر فعل السر أو كمبيوتر كي يكجري كمبيوتر كمكلا حدا كدبنا شاكد أنا ليو سوري جي والي يقولنا وي هذي وحاس كنت ألقلو ماذا سمين سيدا درت دوام علي يعني مركا ها أنا يكس أم السمين لكن آبي إساق ما أمين أي وحاس أنا يقول إدلني إياهي وانو بهي صباح وناكسن أتمان كوليج ما أتمان العصوب وكلي ماهان إسبوع عصوب يبل عصوب أيان دهينا سودو أرهان ولي محودة هينا أساق وحودة أبريل البو سنت ayaan ka yaraada aniga sidaas ayuu dhahay xil walba xagaayna aniga jacayl ayaa ay galo misidinka sidaas ma tihiin qof walba familkiisa hala jiro hala farxo habasiyo abteedana hala wada duuliyo wiilow si wada farxada bisha waa bisha farxada hore galsiid soo xuruu badan oo hadash bisha abril abi jacaylaysiis ka warne aha aniga xitaa abril aad igu naagsantaa maxay yaray sanada kadib aniga waxaan helay walaal macaan oo aan jeclahay waarin qurux badan marka dadka jecsha habsiya okay haddu haadiman abtiido kaliya iriyooyinka sida loo rumeyo okay laakin durug aniga abtiis ilo dooli ma ka sayman aqaan ma ibaray marka wa kafta ma samaa ha abtiid ma halag barna dool isla oo gacanta ku qabane ha aniga weligay ma doolin maxay yaray hooyadii waxaas ma jeclo aabana waa ogtahay aniga isku ma dayin dhibaato male taas caadi waa walaalkaa midaas xalnaa ku joogo abteed ugu horeysa aniga darteeda aku duulinaysa ma fahantay waa isku raacnay durog laakiin aniga nin weyn ayaa markaan oo khatar ah mawduuc soo ka wada hadalnaya walaalka ka weynaa horaa ehaan biil u shubanay mihi okay dhalinyaro waxa idin weydiinaa iskuulka dib hoolmaadinta maanta maya لكن محسن هنا اوكي هاد كتب وادين يا لان مركا اي محسن هنا ناهي ابيتي دول سنو ابيتي دول لنا ابيتي اه فكره في عوا لكن فكرتها يا كان انا اي شيء قبل ها فكرته في انت ان ولالك ولي ابيتي من دول لنا سغا ولالك ولي ابيتي من دول لنا انا يا رمرك انا دول يا بارو وان درين سي ولالك سكوينو غرفتا قم راع ها انا كان راعينا انا كنا كجرنا هذا ميل وسعدين أنا جن وايدي راعي يا بلو أنت لا سعدة ماركو غوري سيسي ولا تنا ما أيان أبتي برايا ولا الكيس دلو تو واو بلو أي أبتي أنت كهلا أنا هاي تاس ولا الكا أودا هذيك محقوق راعي أن تلفن كان بلاش جيب كي وما جرانيا أنتو جيب كي كجرا تلفن كان وحول بوان كحلنا يا كعب سنين هاد تلفن كان ماركا ديره أبتي يريد هركي ماني مركز تجيها هولوي اوكي مرحبا نالا يا رايا قفل بماشي ساكل ابتيا وفريسان كرتينيا ما انت واح عجيب ايان سمينينا انغا قفل بنا عبتي سأيو بنانك كينايا رمتي انغا علاسي اني سارين قعان توسان سكوو قاضنو سيان نفسو درينو منا وحلا قري قرنا كجر سلام دين ها وأعرفي عن ما حلم يوغا سمينينا صوما هن ما يا هاركا لكن يوغا ذو حوك أيان سمينينا وحان ربنا إري هان إن أن أصو كوبنا مرو فليس عشرة ذا إيب حينيس عشرة لمدة ما فجرانا كورها كورنا عسي ما علم الديد ما حسمينينا قفل بو حال روا وحي أقرسن إن أو ديبتا كينو أو ولي بدتك لو ذاقو دبعا ما قع مكو قرينا نغا إدراف aha qofal buuxi gudiisa ku jira oo waliba uu ka cabsanaayo qof inuu ku waayo ayuu qiranayaa waliba uu soo qoraya markaas kadib maxaa la sameeynaa kadibna waa isla fiirineyna waa isla wada akhrineyna qofalban culayska saaran ayaan akhrinaya magacna laguma soo qoraya qofalban sidaas ayuu ku nafisaaya laakiin aniga waxa qormo igu soo dhacayaan macalin sidaa do kale no nolosha fikriga hadina murada ku noosho kale wax isqor walo baahan yahay معلمة أنا هذا أبهانا قف إنا عجي هذا مقري كرانا وحاسو كلا أنت تهي
muhiimadu waxay tahay waxyaabaha gudihiina ku jiro oo afkiina aad ka sheegan karin. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Nafis ayaan ku dareemaysaan. aniga weligii iskuma dayn adigana wax kaa qariyo, adigana waxba hay ka qarin. Aniga ma fahantay, labadeena aan is aaminno marba haddii xiriir uun dhex maray labadeena, sababtu haddii xiriir uun dhex maray waxaa loo baahan waxyaabaha qaar aniga adiga inaan isku sheegno aan ka wada hadalno. Aniga inaan wax kaa qari adiga ma doonayo, adigana sidoo kale waxba hay ka qarin aniga. Okay, dadka maalmahan waxay sheegayaan meel badrama dhahayo oo dalxiiska aad iyo aad ugu fiican. Meeshaas ma tagnaa macaanteeda? Waan ku soo hawogadisanaynaa. Nolosheydii maxaan ka aqaanaa? Haddeertan idinka markaa idhahdeen waa kuu soo socona. Markaas ayaan basariirta ka soo degay. Dalxiiskii waxaa ka hadlaysaan ilmaha inaan aadi karo way ugu adag tahay. Saaxiibay, maxaa kaa qaldanna adiga yaaqay? Aniga ma jecli ma ogtahay xaaladan in aan kugu arko? Is adkee yaaqay, qof adag iska dhig. Waa mahadsan tahay noloshiidii, wax walba iska hagaagi doonaan xilligooda. Saaxiibe, waxaan ku leeyahay wax walba way ku hagaagayaan, ma fahantayne? Qaybta jirdhiskana waan ku hayaa, markaad aragtana aad ayaad ugu heli doontaa adiga. Nawarka ma isiisid caakif, mashquul intaan ku ahay macalimiin nooc kale ayaaba soo baxeen. Muxuu qabtaa macalinkaas? Ii sheeg bal. Micnahaygu waxaan ka wadaa da'daada, da' ka yar ayaad u ekaanaysaa. Quruxaan ku dhahay jirkana wuu kuu dhismaayaa. Ya, ma aamini kari, ma samayn karo. Haddeertaanaba mashquul ahayba macalin iyo waxaas inaa samaynaya may kula tahay yaaqe? Anigaaba jaam garaysan saaxiibe, afaaraas ma geli kari. Waayahay saaji cashaa adiga. Bahaar waaye, taleefanadii niyadda aan ku dhisanaya ayaa ii bilaabna. Qoftaan mujadaa waree waaye, waxaan markay maqasho leh isoo wacda si aan warkiigu sheegto. Hay macaanteedii. Ya, maxaa samaysay? Sidee? Maya noloshaydii, aniga isaga waa isfurnay, wax walba way dhammaaday. Haa, waa run. Adiga dib ayaan kaa soo wacayaa saaxiibe. Maxaa dhacayaa ka hadlaysaan? Saddex sano meel aan dhihi jiro, mar walbeeta guri iiga iibi. Intuu bax ayuu meeshii tegay, wuxuuna rabaa xaaska cusub inuu guri uga iibiyo. Meeshaasuu rabaa nolosha inuu ku qaato ka war. Anigu ugu xumaynaa waxaasoo dhan, waan ogahay caakif waa saqajaan. Maxaa ka hadlay macaanteeda? Asagii suusaan meesha may degayaan? Haa wallaahi, fiiri bal wuxuu suubi. Riyo walba aniga aan lahaa ayuu suusaan u rumaynayaa. Inaan jiran oo kale ayuu iga soo qaaday, sida qof sariir saaran oo kaleeta. Caakif ay baa tahay, ilaahay ha ku cadaabo. Way dhibtay. Deganaa muuji, inaa iswaasho ma loo baahno. Wax walba waxaa loo baahan yahay deganaa inaa u qabato. Naftaada deji, waa ku baryaa. Haye, waan ku salaamay. Waan kaa qaaday. Waxaan filaa qadiirku ma qoraysid warqada qirashada casharada? Soo sidaa ma ahan. Maxay kula tahay adiga? Inaa qoraaya fiiri, maskaxdeeda waxaas oo keliya ayaa ku jiro, mana sheegi karo. Sideen ku qoraa marka? Suusaan, aniga si fiican ayaan ku aqaanaa. Haddii aad sheegto waxaa ogaataa meeqa qof ayaa nafsadooda halis gelisa. Adiga mala socotaan, ii sheeg bal gabariye. Macquul waa? Boqolkiiba boqol waxaa rabaa cumar daacad inaan u ahaado. Suusaan, idhegeyso, arrinta nafsadaada ay ku waaneysa. Teeda kale aabeega baxar ayuu galayaa, maliis arrinteeda halis ee gale. Adigana kuma roon oo ku baryaa go'aamada noocaana qaadanin. Dhowr mar aan kuu sheegay, maskaxda wixii ka soo baxaya la soco. Iska daa marka waxyaabaha qaar. Suusaan, waa ku baryaa ka fikir. Ahay, ma qaayada ma adnaay Suusaan? Ha, macquul waay. Adiga oon raaci kartaa duruug iyo tiimka hoos ayay joogaan. Okay, ina Maria.